maanta wax shaqaale oo ka shaqeynaya malaha masjidka Uthman bin Affan ee magaalada Jowhar oo dhismihiisa uu socday muddo bilooyin dhowr ah ayaa haatan dhismihiisa uu galay hakad kadib markii la waayay cid bixisa qarashaadkii lagu dhameystiray lahaa masjidkani gudiga iyo culimada masjidka ayaa sheegay in ay soo food saaratay caqabado dhanka maaliyadda waxayna sidoo kale muxsiniinta qeyrka jecel ugu baaqeen in ay ka qayb qaataan sidii loo dhameystiri lahaa dhismaha masjidkani ee heerar kala duwan soo maray ilaahay baan ku mahadsan halkaanan joognaa masaajidka ilaahay subxaana wa tacaala noo soo gaarsii inaan salaaxidii aan bilowno laakiin waxaan ugu kala go'ay walaalayaal bacaad shamiito oo 500 oo xabba ah laba kaariko oo bacaad ah iyo shamiito 500 oo xabba ah waxa kale oo masaajidka u baahnaan doona mutuneelkii roogi la dhigay iyo ambalafayaradii iyo xanoo dhiman minaaradda hadduu ilaahay yiraahdo markaan wixii ka dambeeya wuxuu sii aadaa gabagabo nalka iyo marwaxadaha insha allah waa noo dhiman yihiin ma hayno dadka muslimiinta dibadda iyo gudaha jooga waxaan ugu baaqaynaa in masaajidkan sadaqa jaariya ay wax ku soo darsadaan intaanu ilaahay noo soo gaarsiiyey dadaa hore u baxsaday ilaahay subxaana wa tacaala wixii baxsaday adduun iyo aakhira kuwii liibaanay ilaah ka yeelo oo owlaadoodana baari allah ugu dhigo maalinta qiyaamana miisaankooda allah u saaro walaalayaal muslimiinta meel kasta ay joogaan gaar ahaan soomaalida waxaan ka codsanaynaa inta dhiman insha allah inay nala dhammaystiraan todoba darishadood oo masjidka u baahan yahay darishadina qiimaheeda waxay u dhexaysaa $200 ilaa $250 intaan rajaynayno marka insha allahu tacaala waxaan rabnaa dad muxsiniina oo kasoo qayb qaata halkaas si qaybta horeba ugu soo qayb qaateen mar walbaan u baaqnaa dad ilaahay subxaanahu tacaala waafajinayay inay kasoo qayb qaataan halkan soo gaarsiiyaan intaasna ilaahay subxaanahu tacaala miisaankooda xasanaadka u saaro owlaadooda baari allah uga yeelo waalidiintooda naftooda ahluljanna allah ka yeelo intay baxsadeen ilaahay subxaanahu tacaala bedel khayr ha ugu bedelo intay baaq yeelan allah u barakeeyo haddana walaalayaal waxaan jecelnahay in nagala soo qayb qaadataan waa soo u sheegay khudmaayaha masjidka maanta shaqada way istaagtay waxayna u istaagtay muxsiniinta baxsanayay waxay baxsadeen halkaasaa la geliyay haddana waxaan rajaynayaa insha allah tacaala inaad kasoo jawaabtaan oo xiriga maanta ku xiran adinkaa ka furi kartiin ilaahay dartiisa aad ka furtaan cabdiraxmaan aadan shamcun warbaahinta shabeelle jowhar shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha